السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو عنو ونagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada war degdeg ah oo ka imaanaya dhanka magaalada Laascaanood isla markaana ku saabsan go'aan adag oo ay goordhow gaartay beelweynta facaweyn ee jaamac siyaad xalay xili dambe guriga uu magaalada Laascaanood ka degan yahay garaad jaamac garaad Ismaaciil waxa kulan gaar ah ku yeeshay cuqaasha waxgaradka nabadoonnada iyo siyaasiyiinta beelweynta jaamac siyaad ee degta magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada waxaan ogaanay kulanka in diiradda lagu saaray hal qodob oo ahaa dhanka amniga in si weyn loo abaabulo ciidanka beelweynta jaamac siyaad ee maleeshiyaadka ah isla markaana lagu daro maamulka waqooyi bari go'aankan oo ay muddo isku khilaafsanaayeen jaamac siyaad qaybahooda kala duwan oo cuqaasho ay ugu harreyso ayaa ugu dambeyn xalay qalinka lagu duugay waxaana xogaha iyo macluumaadku ay tilmaamayaan in beesha jaamac siyaad markan ay qaadatay go'aan kama dambaysa oo ah in cudud ciidan lagu taageero maamulka uu hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye 17kii bishii la soo dhaafay xilli habeena waxaa la sheegay aaga gobolka Sool inay ka baxeen ciidamo la sheegay in ay yihiin kuwa jaamac siyaad oo la sheegay in markaasi khilaaf dhexdooda ah in ay uga soo baxeen waxaa la sheegay in ciidamada dib loogu celin doono meelihii ay ka soo baxeen ugu dambeynna maamulka waqooyi bari lagu taageeri doono cudud ciidan oo aad u xoogan sida ay macluumaadku tilmaamayaan waa fursad kale oo muhiim ah oo ay tahay in uu ka faa'iideysto Cabdiqaadir Firdhiye maadaama xilligan maamulka waqooyi bari uu u baahan yahay cudud ciidan oo xoogan si la iskaga difaaco duulaan walba oo ka imaan kara dhinaca Somaliland ama Puntland jiidaha gobolka Cayn ilaa gobolka Sanaag waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan inkastoo beesha facaweyn ee jaamac siyaad iyagu ay degaan oo kaliya meelo kamid ah gobolka Sool haddana xogahan helena waxay tilmaamayaan in ciidankii maamulka waqooyi bari ee xataa ku sugnaa Sanaag ee beesha jaamac siyaad ahaa la soo xareeyay liskuuna geeyay saldhigga weyn ee Shimbiraale halkaas oo la sheegay in hubka looga dhigi doono hub kalena lagu wareejin doono kadibna lagu kala dari doono ciidanka maamulka waqooyi bari waa tallaabadii ugu weyneed oo dhanka ciidanka ah oo uu ku guuleystay Cabdiqaadir Firdhiye maadaama hadda uu soo xareeyay maleeshiyaadkii isaga beel ahaan ku abtirsanayay ee jaamac siyaad kuwaas oo loo arko inay wax weyn ka goyn karaan fagaarayaasha dagaalka kulankii xalay waxaan ogaanay sidoo kale inay ka qayb galeen saraakiil mug iyo miisaan leh oo ka tirsan maamulka waqooyi bari waxaana saraakiishaasi la sheegay in intooda badan ay kala hadleen maamulka waqooyi bari in la jibaaro dhinaca amniga culeysyo waaweyn oo dhanka amniga ah ayaa la soo warinayaa in ay ka imaanayaan maamulada Puntland iyo Somaliland taas oo la sheegay in ay markaasi ka warqabaan maamulka waqooyi bari waana tan keentay in xilligan la yiraahdo hal isku abaabulo halana isku dabirido ciidanka maamulka waqooyi bari iyo kuwa maleeshiyaadka ah ee ku sugan meel walba oo kamid ah gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag dhinaca kale wararka aan ka helayno gobolka Cayn ayaa waxay tilmaamayaan in sargaalkii ugu sareeyay ciidanka waqooyi bari ee haystay aaga gobolka Cayn degdeg looga yeeray magaalada Laascaanood waa sargaal beel ahaan ka soo jeeda beesha la yiraahdo Naaleeye Axmed ee dhulbahante waana mid kamid ah saraakiisha ugu awooda badan ee maamula gobolka Cayn aaga magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale aaga magaalada Buqdharkeen saraakiisha aan la hadalnay qaarkood ee kulanka ka qayb galay waxay sheegeen in sargaalkan looga maarmi waayo dhinaca amniga iyo dagaalka Somaliland maadaama aaga Buuhoodle ay tahay aag istiraatiiji oo muhiim ah si khibrad dagaal iyo tababar fiican loo siiyo waxaan ogaanay in si degdeg ah loogu yeeray si wax looga weydiiyo wararka sheegaya in Somaliland iyo Puntland dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ay ka bilaabayaan aaga magaalada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer saraakiisha aan la hadalnay si aan wax uga weydiino in saraakiisha qaarkood la soo xareeyay waxay tilmaameen in tan ay tahay war sugan oo loogu talagalay oo kaliya in la isku dibirido ciidankii ku sugnaa gobolka Cayn ciidankii ku sugnaa aaga gobolka Sanaag iyo ciidankii ku sugnaa gobolka Sool si loo helo cudud xoogan oo markaasi ka hortagi karta ciidanka Somaliland ama kuwa Puntland sida macluumaadku muujinayaan beela hoosaadka yaryar ee dhulbahante waxaa la sheegay inay markan ciidamadoodii maleeshiyaadka ahaa ay gabi ahaanba ku wareejinayaan maamulka waqooyi bari waxaana wararka iyo macluumaadka kale ee la helaya ay tilmaamayaan in tani ay tahay fursad weyn oo ay tahay inay ka faa'iideystaan beesha ama maamulka waqooyi bari sababtoo ah in maleeshiyaadkii beesha dhulbahante ay yiraahdaan
waxaan cudud ciidan ku taageeraynaa maamulka waqooyi bari waa fursad ay tahay inuusan iska faa'iideyn ama uusan iska kabeel dareen cabdiqaadir firdhiye saraakiisha aan la hadalnay qaarkood waxay hadalkooda intaa ku dareen in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay jireen macluumaadyo iyo warar bannaanka yimid oo la xiriira sida beela hoosaadka dhulbahantuhu ay xilligan u daneynayaan inay markan cudud ciidan oo xoogan ay ku taageeraan beela hoosaadka kale si loo soo gebagabeeyo duulaan walba oo ka imaan kara dhinaca somalilan ama puntland siday macluumaadka iyo wararku tilmaamayaan 27 bishii lasoo dhaafay ayaa la sheegay sidaas oo kale in ciidamo ka tirsan kuwa somalilan oo rabay inay duulaan ku qaadaan aagga magaalada buuhoodle ilaa buqdharkeyn la sheegay in lasoo gebagabeeyey lana soo afjaray iyadoo la sheegay in dhammaan duulaanadaasi la fashiliyey sababtoo ah markaad eegtid qaabka loo soo abaabulay duulaanadan iyo sida la iskugu soo dibiriday waxay ahayd farsamo cajiib ah oo ay ka hortageen ciidanka maamulka waqooyi bari waxaan sidaasi lamida ogaanay in cabdiqaadir firdhiye uu kulan gaara la qaatay qaar ka mid a saraakiisha maamulka waqooyi bari kulankaas waxaa la sheegay in keliya looga hadlay dhowr qodob oo ay ugu weyn tahay arrinta amniga maamulka waqooyi bari xilligan baahida ugu weyn oo uu qabo waa dhanka amniga iyo inuu dib gacantiisa ugu soo celiyo degmooyinka baran dhahar xingalool ceergaabo iyo laasqoray oo dhammaan la sheegay inay yihiin deegaano hoos imaanaya maamulka waqooyi bari maadaama maamulku uu markaasi ka tirsan yahay 3 gobol oo ah sool sanaag iyo cayn aagga buuhoodle iyo sidoo kale magaalada la yiraahdo buqdharkeyn waa labada magaalo ee ugu muhiimsan aagga gobolka cayn waxaana gacanta ku haya ciidanka puntland qaarna waxaa jooga ciidanka waqooyi bari waxayna tahay in magaalada buuhoodle ay si buuxda ula wareegaan ciidanka waqooyi bari aagga kale ee culayska la saarayo si maamulku uu u dardargeliyo howlihiisa waa ceergaabo iyo sidoo kale magaalada laasqoray magaalada laasqoray waa magaalada labaad ee ah xarunta maamulka waqooyi bari marka laascano laga yimaado si loo helo in maamulku uu dhammaystiran yahay deegaanada iyo degmooyinka gobolada cayn sool iyo sanaag waa in la helaa cudud ciidan oo xoogan oo ka hortagi karta duulaan walba oo ka imaanaya dhinaca somalilan ama puntland saraakiisha qaabilsan aagga gobolka cayn ilaa gobolka sanaag ayaa sidaas si lamida la siiyey amar guud oo ah in haddii ay culays dareemaan ay isdifaacaan iyagu aan sugayn amar guud oo ka imaanaya cabdiqaadir firdhiye ama garaadada tarada marka laga hadlayo amniga waxay hoos timaadaa cabdiqaadir firdhiye waxaana sidaas si lamida kasii sarreeya garaadada oo ay tahay inay gaaraan go'aanka ugu dambeeya haddii ciidanka la howlgelinayo ama haddii ciidankan sidaas si lamida dagaal culays ay dareemaan oo loo baahan yahay inay isdifaacaan cabdiqaadir firdhiye ku-xigeenkiisa waxaa la sheegay in labadii habeen ee lasoo dhaafay uu ku hoyday meelo ka mid a gobolka sanaag isagoo sheegay in uu markan cudud ciidan oo xoogan uga baahan yahay beeshiisa dhulbahante sababtoo ah wuxuu sheegay in culaysyo badan uu kaga imaanayo dhinacyo ku sugan gobolka sanaag daawadayaal wixii ku soo kordha guud ahaan wararkan idiin dulmarnay waxaad kaga bogan doontaan wararkeena dambe hadday tahay markii kuugu horreysay nagu soo biir oo subscribe-da janalkan si aa ula socoto wararkii ugu dambeeyana muuqaalkan aad daawanaysa like saar